Shano gara kaye chow xalaagu gartay shacabkayga gayiga say xornimo gaman oga say geesiyaal god maxaa kuugu jira Shano gara kaye chow xalaagu gartay shacabkayga gayiga say xornimo gaman Oga say geesiyaal god maxaa kuugu jira Gumaystaan ninkii gacal moodayo Goobanima u diri runti gaba gaba Guusha waxaa hantiya geesigii halgama Gumaystaan ninkii gacal moodayo Goobanima u diri runti gaba gaba Guusha waxaa hantiya geesigii halgama Gortijo haw xay gurmadkii xornimo Guntiga haw xidhen galabtay taaganto Goobay 15-ka ogos lagu garan nogyay Gortijo haw xay gurmadkii xornimo Guntiga haw xidhen galabtay taaganto Goobay 15-ka ogos lagu garan nogyay Sana bay gaadhayo geedi shacab ka yago Gaabigood gurbaan oo qasbay u doomi Sanad guuradii 38 Sana bay gaadhayo geedi shacab ka yago Gaabigood gurbaan oo qasbay u doomi Gabdayna ogaadeyo waa gaariye Gubsana habla garab jira oo nalif Gulayi umay baa qurux gaaro ga dhigay Gabdayna ogaadeyo waa gaariye Gubsana habla garab jira oo nalif Gulayi umay baa qurux gaaro ga dhigay Gortijo haw xay gurmadkii xornimo Guntiga haw xidhen galabtay taaganto Goobay 15-ka ogos lagu garan nogyay Gortijo haw xay gurmadkii
xarnimo guntiga ha u xidheen galabtay taaganto Goobay 15 ka oogos lagu gaaraa nagyay.